runtii horta markaad bulsho dhex galaysid waxa lagaaga baahan yahay samar badan inaad leedahay. Waxaan kaga dumanayn waxay ahayd ani urur dhalinyaro kuma jiri jirin. Markaan dhalinyaradan aan soo galay waxaan arkay dhalinyaro isku culfur, macnaha calooshooda isku furan tahay oo daacad u ah inay caawiyaan walaalahood. Hadda sida arkaysid dadka wax aruurinaya ama dhalinyarada wax aruurinayso waxay ku egyihiin suuqyada magaalada Muqdisho, waxay ku egyihiin xaafadaha. Annaga aaminaan lala aaminayo xataa waxaan u gudubnay eelaboorka magaalada Muqdisho inaan tagno xildhibaan ha ahaado, askari meesha fadhiya ha ahaado, ninka ajaanibka ah oo imaanaya ha ahaado, waxaan ka qaadaynay. Sidaas oo tahay waxaan ka dhaadhicinaynay inaan nahay dhalinyaro. Way jirtaa su-aalna la weydiiyo nalahaa sabab haddaad wax aruurinaysa, waan u jeednaabay inaad dhalinyaro wax aruurinaysa aad tihiin, inaad gaarsiinaysaan maxaa noo caddayn kara? Waxaan noo caddayn kartaa ama dadkaas aan maanta aan u sheegaynaa waxay tahay annaga maana u soo istaagin inaantaan aruurino lacago aan cunno aan afka iska marino. Waxaan usoo istaagnay oo ilaahay dartii aan usoo istaagnay waxay ahayd inaan wixii bulshadaas aan kasoo qaadno oo gacanteena soo gasho inaan ku caawino walaalaheen reer hiiraan. Taas iyada aana kitaab baan ku marnay, alla subxaana watacaalaana markaati buu ka yahay. Bulshada Soomaaliyeed maalin kasta gacan ma taagan karno, intii damiir leh wax qaban karta maanta. Waxaan ka codsanayaa kii xoog sadaqaysan kara, kii badiil ka sadaqaysan kara, kii shidaal ka sadaqaysan kara, in barnaamijkan loo wada istaago, webigan la qodo, meelaha ay dhibaatada ay ka imaanayso la xaliyo. Waayo haddaan si wada jira wax ku qabsano adduunka qofna wadantuu kasoo tegay wadankiisu uma hagaajin, dadkii lahay dhalinyaradiiba hagaagsadeen. Waxaan leeyahay hala wada koox Soomaaliya sida dhibaatada ugu kacdaan in tan la xaliyo. Annagaa leh waa gobol naga mida Soomaaliya oo dhan baa leh, waa meeshii waxaan cuni laheen dalag ahaan uu ka imaanayay oo ilaahayni dhaqaalaha ay ku jiraan. Dadkii ku noolay maahan sanad walba inaan gacanta uhurno, qaarna ay dhintaan, in halyeeyo nooga baxaan, hooyo ay wiilkeedu ku weydo. Waa inaan dhibaatada saamaanta uga dhiidhinay, xalkeedana aan uga dhiidhinaa oo aan u istaagnaa. Intaa baan ku talin lahaa. Runtii waxaa jirto lacagta, horta waa lacag xoogaa, cadadeedu way yara fiican tahay, hadda maanta ma dhihi karo waa cadad yar tahay. Dad baa waxay noo jiraan meesha dadka maanta ugu dhibaataysan oo dhibaatada ugu daran ku nool, wixii maanta ay u baahan yihiin, ama Mareykani ha ahaato, ama bac ha ahaato, ama weel ha ahaato, ama raashin ha ahaato, intaas waan ugu gadaynaa. Soo waxa waa adeegan jawaab ka sugeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale waxa weeyaan Safay, gurmadkan keliya kuma eka gurmadka, dad badan oo waxaa jiro dhibaataysan. Annaga dhalinyaro ahaan waxaan go'aansanay in aan sii wada doono bajetkan ah in aan caawino walaalaheen meel kasta reer hiiraan, bas hadda dhibaatada ma haysato. Muqdisho hadda dad waxaa ku nool aad u dhibaataysan. Kaamamka Muqdisho ka dhisan waa taqaanaa, waxaa ku jira dad aan maanta dabka aan shidan karin. Haddaan kasoo noqono gurmadkan walaalaha reer hiiraan oo musiibada ay qabsatay, waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo hawsha aan u hayno shacabkeena inaan halkaas kasii wadno, gurmadkaasna uu sii noqdo mid sii socon doono, aan ku ekeyn hiiraan in la caawiyo keliya. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dhalinyarada waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, wax ana iga go'aan ma ahan ibtisaam ahaan, wax ka go'aan firdowse ahaan ma ahan. Waxaan ka rajeynaya inay xooggooda sadaqaystaan, naga mid noqdaan, ay u istaagaan in ay caawiyaan walaalahood.